Raysa wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wareegto u soo saaray maanta ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wasiiru dawlaha wasaaradda hawlaha guud iyo dib u dhiska magacaabista Bashiir Goobe ayaa imanaysa maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Raysa wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay ka heshiiyeen khilaaf muddo laba bilood ku dhow ka dhexeeyay oo ay ugu weyneed arrinta hay'adaha amniga oo mas-uuliyiin kala duwan loo kala magacaabay. Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, gobolnimo TV Hargeysa.